بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبنستعين على أمور الدين والدين وبعد. Let's go for a rule to find BI. Particular integral kaaga marka sidee loo helaa marka hore waxaan soo barnay complementary factor ka sidee loo helo. Ciwaanka labaad waxaan ku barnaynaa marka sidee particular integral loo helaa. Rule-keena koowaad marka waxa uu leeyahay haddii Rx kaaga Rx it means haddii mas'alo lagu siiyo mas'aladaadana ay equal to some value ay tahay non zero yani haddii sa zero yahayn oo qiimo ay leedahay qiimahaas waxaa loo yaqaanaa r into x. R into x kaaga haddii u diyaarsan yahay qaab ah e power alpha x plus beta e power alpha x plus beta mostly buugta waxay qoraan e power alpha x oo kaliya. So marka in some case rkj xataa wuxuu qoraa oo kaliya e power alpha x laakiin plus beta some case way dhici kartaa in yani tiro ay soo raacdo alpha x kaaga but rare way macnaha. Marka haddii e power alpha x plus beta oo kale ay haysatid oo kale sidee ku helaysaa particular integral kaaga marka particular integral kaaga or y sub b into x waxaa lagu helaa 1 by fd oo ku dhacsan e power alpha x plus beta. Stepka labaad ku waxaa weeyaan idin laba step oo kaliya sameynay. Step koowaad waa inaad dhahdo yani qiimihii lagu siiyay xaalada 1 divide by qiimaha lagu siiyay oo ku dhacsan alpha power e power alpha x plus beta. Then waxaa sameynaa marka stepka labaad d ada waxa ku bedelanay alpha ku bedelanay marka meel walba d ku aragto waxa ku bedelanay alpha ku bedelanay amba alpha qiimihiisa marka ku bedelanay laakiin waxa shardi inuu alpha inuu non zero inuu yahay inuu zero u noqon alpha otherwise haddii alpha ga zero uu noqdo yani tiro hooseeda ee zero ay tahay waa an yani undetermined noqonay amba wax la yiraahdo infinite wax la yiraahdo noqonay so infinite meeshaan marka ma ka shaqeynayda marka let's do like this example practically ugu horeyn horta symbolic form waxaan inoo qor steps waa kuwii hore u taqaano kaliya symbolic form ku waxa weeyaan marka d square minus 2d minus 3 whole into y is equal 3 e power 2x maanta waxaan usoo ziyaadiyo kaliya yani qiimo yani waxaa yeelanay oo equal ah marka waa equal to 0 kaliya ayaan jirnay equal to some value maanta heesana marka halka markay inuu taagantaa marka waxaan marka auxiliary equation ka aqoonno marka waxaan noqonay d square minus 2d minus 3d waxay ku la mid tahay 3 e power 2x. Okay, then let's get the value of d. D intee la mid tahay ogaana marka d intee la mid tahay marka sidee ku wakan marka by scientific mode alena equation then equation waxaan doonaynaa number 2 waxaan doonaynaa number 2 o mode number 5 then waxaan doonaynaa number 3 then waxaan marka 1 minus 2 minus 3 equation kan marka waxaan la mid yahay 3 minus 1 3 minus 1 3 minus 1 marka haddii ay haysana marka ugu horeyn balka waxaan leenahay complete function kaaga waxa uu ku la mid yahay complete function kaaga x ka hadda ku darno macnaha waxa noqonaa complementary function ku taga macnaha wuxuu ku la mid yahay complementary function kaaga ama complementary factor kaaga oo lagu daray particular integral ka lagu daray complementary factor kan maanta soo saari karnaa si fudud soo saari karnaa yc into x waxay ila mid tahay c1 e power 3x plus c2 e power minus x hore u soo baranay ciwaankan yani in inta lagu faaqeeyo ma ciwaanka hore ku laaba hadii uu ku dhibaa particular integral ka asaga u galna marka particular ka b ay da marka waxay ku la mid tahay y sub b into x oo qori kartaa marka xaalada marka 1 divide by misalada haysan maanta aniga waa marka d square minus 2d minus 3 hoose ka dhiga marka d square minus 2d minus 3 oo ku dhacsan 3 e power 2x halka markay ugu taagantaa marka there is a formula loo qoro marka 3 dana hor keenay marka xaalada 3 e yani wax walba horgaleeda mar dhinaca kale iska soo maray 1 divide by lena marka e power 2x okay oo loo qeybana marka d anaga maxaa ku bedelnaa marka qaacdada waxay marka d meesha aragtida waxa ku bedelnaa alpha ku bedelnaa macnaha alfadan maanta marka qiimeedu waa meeqa marka waa 2 inuu ku bedel marka xaalada marka 2 square minus 2d minus 2 into d dan kale maxay u dhigmataa I mean like okay let me do on here waxaan leenahay 3 1 divided by e power 2x anaga alfadan maanta waxaan ugu dhigmataa 2 ugu dhigmataa 2 maadaama ugu dhigmataa marka d square meesha waxaan leenahay marka 2 square minus 2 into 2 minus 3 qorinaa marka okay then waxaan marka 3 1 divided by 2 square grade waa 4 minus 3 e power 2x minus 4 marka inaga saar marka meesha waxaan soo saarayaa kaliya marka minus 3 da had gudaha ku soo garaac marka waxaan marka 3 e power 2x oo loo qeybiyay minus 3 e 3 asla bixi marka waxaan noqonay minus e power 2x so marka
bi da intaas soo hesho marka bi da intaas soo helna then waxaan leenahay marka bi da maadaama soo helna marka bal aynu raadin marka waxaan leenahay marka complete solution kaaga marka y c daada ama complete solution kaaga marka ku limita marka complementary factor kaaga oo lagu daray particular integral kaaga complete yani solution kaaga marka wuxuu ku limid yahay marka complementary factor ka meeqa soo helna marka waxaan soo helnay c1 e power 3x plus c2 e power minus x okay so helnay c1 e power 3x plus c2 e power minus x plus particular integral ka asaga marka ka shaqeynaa meeqa soo helna marka minus e power 2x minus e power 2x haleenahay minus e power 2x marka completely waxaan qori karnaa marka c1 e power 3x plus c2 e power minus x minus e power 2x so marka this will be our complete solution ka marka halkaas inuu noqon doonaa marka let us do one more example in next video haddii video dheeraado ma soo dhigi karaa youtube-ka cuslaana in lasoo dhigo marka aan video labaad ka dhigan insha allah example-kan labaad wuxuu noqon doona d square y oo loo qaybiyo dx square plus dy by dx minus 6y is equal 5 e power minus 3x let us do in next video insha allah